madasha qaran sameysay in ay ilaaliyaan shuruucda dalka iyaga oo ku fikiraya inaynan iyagu dhibaato aynan isu keenin, maxaa yeelay colaa dalkaani nin guul uga keena waa la waayey. Dowlad kasta waxay leedahay afar sano, afarteeda sano waxaa laga rabaa inay dhammaysato. Annaga weligeen waxaanu aan ilaalinaynay dowladnimada Soomaaliya siday u cagadhiga lahayd. Kuwii marka ku guuleystay inay hogaamiyaan ay u suurto gashay, haddii waqtigu ka dhammaado waxaa laga rabaa inay ogaadaan markay talinayeen waa laga sugay, waa la ixtiraamay, waa waqtigoodii markay dhammaadeena doorasho looga guuleystay, kadiba xilka qofka kale uu helay. Hadda marka la eego waxaa la maraa waa saddex sano oo qariib, hal sano iyo waxba hara, ciddaan sugi karin ee aan mataqaanaa ku marmarsoonaysa in sharciga la jebiyey. Sharciga haddii la jebiyo maxkamadaa loo dacwoodaa, baarlamaanaa lagu saxaa, nidaamka dhexdiisaa lagu saxaa, laakiin qoray caaradiisaan ku saxaa. Goorkaan rabaan sidaan raba u hadlaa, shalay markaan anigu jooga dadkan xirxiraaye, shala markaan xilka hayay colaad dagaalan qaadayay degmooyin iyo gobolleyn aan weerar ku qaadaye, dad baan xiraaye, dad baa aniga madaxayga ku xiranoon hore u xiran oo weli xiran, maantana ma ogi ee waa cusbahay. Shala saan u shaqeyhayay iyo sidaan u fikirayay iyo xadgudubka aan sameyhayay waqtigii yaraay aan ilaabay saddexdii sanoon bannaanka jooga, lixdii sanoon bannaanka jooga, taas macaad allaahi wax la aqbali kara ama Soomaaliya ay dib u aqbalayso ma aha. Waxaan leeyahay marka mar labaad iyo mar saddexaad, nidaamka ilaaliya, lafihiina u tura, ha isdhibaatayna, ummadda dhibaataha u keenina. Waxa idin deeqahu waa shuruucdoo lagu dhaqmo iyo waqtigoo layska sugo, iyaga intaasaan leh, maxaa yeelay dalalo dowlad waa lagu naqa waayo. Waxaan rabaan sameeya qof dowlad ku naqaysa ma jirto. Qof kasta waa inuu sharcigu ka sarreeyo, waa inuu baqaa, waa inuu lafihiisa ilaashadaa, asayna dan ugu jirtaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaa, shalay iyo maanta iyo berito in la kala yaqaanaa loo baahan yahay. Shalay dagaaladii soo dhacay iyo dowladnimadii madaxtooyada fariisatay cid walba waa ogta, waa la qaxa. Shala dagaalan ku guuleystay waxaas wax lagu faano ama meesha yaallo ma aha. Sibil warkii Soomaaliya ka dhacay, dhibaatooyinkii laga shaqeeyey, probleemkii ummadda Soomaaliyeed ay soo martay, taariikh ahaanay u yaallaan inaan dib ugu naqdho ma raba anugu. Meel lagu faanana meeshaas kuma taallo. Qofkii inuu ku faana raba haddayba jirto, ninkii nidaamka dadkii nidaamka dowliga ahay keenay
oo madaxtooyada fariisiyay ayaa ugu ron iidaasina maanta ummadda soomaaliyeed inay qoomamaysay leedahay wax ay ku faanto ilaahay waa ka rajaynaynaa laakiin hadday ugu roontaa meeshaan marayno inaan halkaas ka sii wadan nin walba uu sidii shalay u fikiraaya maskaxdiisa ka saaro sidaasaa loo baahan yahay marka waxaan leeyahay shacabka soomaaliya kuwa idinkugu baaqaya dagaal kuwa xorriyad dagaalma leh xorriyad haddii xabad lagu helayo annagaa mar hore ku bilowan waana lagu waayey xorriyadu waxay rabtaa adkaysi dabacsanaan akhlaaq wanaagsan dulqaad ay u baahan tahay ciidan waa ku istoobgarayha jid waa lagaa xire gacantaada kuma goosan kartid kumana aarsan kartid waa inaad u adkaysataa waa inay mataqaanaa waa ciidan dib loo abuurayo ciidanka soomaaliya inuu horumar gaarsiiya ciidankaas marka waxaa waaye waa in loo adkaystaa maxaa yeele wixii shalay jiray waa la ogyahay argagixisadu waxay nala damacsantaha waa la ogyahay inta xanaaqo aan inta hub soo gato aan dib u curinayaa fidna cusub cid laga yeelaa ma jirto mana laga aqbalaayo soomaaliyana dib u aqbali me shacabka soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay arrimahaas aan mar kale lagu dhakrin horaa loogu baabi'iyey waa lagu nabaad guuriyey waa lagu laayey kuwo magifaha u cararay iyo kuwo qaxooti naqday iyo kuwo mataqaanaa aada iyo aada dhibaato macluuleed ay kasoo gaartaa jira waxaa jira arday dagaal la geliyey waxaa jira maato la barakiciyey wax walba waa la soo mara maanta waxaa loo baahan yahay in laga faa'iideysto horumarka jira waqtiga doorashooyinkana waa inuu waqtigiisa ahaado cid haba yaraatee taas la weydiiyaa male doorashadu waa ifaysa waa muuqataa xukuumadda hadda jirta waxay u gudbisa barlamaanka barlamaankaa gacanta ku haaya xogeeyaha barlamaanku wuxuu noo sheegay ee guddoomiyaha barlamaanka la shaqeeya oo xafiiska guddoonka la shaqeeya in sharcigii doorashooyinka oo bannaanka ay soo saarayaan ay sharciyeynayaan kadibna madaxweynuhu uu saxiixi doono sidaa awgeed marka in annaga naloo kaga warramo oo waxaanan ogeynaan ogna halna la yiraahdo iidoo institutioniskii xilka hayay ay hadlayaan in dad kale oo nidaamkii aan ku dhex jirin ama aan mataqaanaa aan hadda hawshii aan u idmanayn inay noo warramaan macaad allah iyo waa ka weynaa shacabka soomaaliyeedna waa ka weynya sidaa darteed waxaan leeyahay cagta dhulka ha la dhigo ha la sugo doorashada soo socota ciddii tartan rabta welcome waa khasab waa heli doorkii hore waa la tartamay kii ka horreeya waa la tartamay haddana waa la tartamaa.